السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كنت معنا وناكسن السود وعلى سلامت مو جدا قاعد مجدين نحدنا انا حاس كي قوي هذا بقى وقال كل ليكتي ساره ليكت ونومهم ان يوتيوب كانوا ميرا بدن قالوا اي صورت قل النساء مد اي عربه ان ادمر كسمال وشيق مو اكتهين وما انت مي امنيسان ان رق الصوماليين انت ايغو اي دوبين دمر اي بقول كي بلا طب انت سياشن كلا ايغو اي قحمود اسكو دوبين ما منيسان كوبشا حسو قاد وحيالا بدن اونا يقرسن ايا جعنا مانت اني بيامنا صوف ريستا كوبشا حنسو قاد بليس موقال كليكتي سنسية وحي فكرة او قبتنا كومتو ايو ريب سون دوادا وحانا اوغاتان دمر كان لو ويناي او لو عباداي اني يهين قرب كليه هستان انقا اي انتي ايجو قانتو دي حكو سوسميا انو قرب سينو وحيالا بدن ايا كاد دهاني سون دو كوبشا حنسو قاد ولا شمعان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت معنا وناكسن ورواني سلامي إيه ورما سيتين عفمت كنك ورما وإسلانتين ياريت مانتا حاوص عدا مقالة ده ما شاء الله شقان كولي بلانا كولي هاي كدي من شقان لاي هاي كدي من مقالة ده ينتقى إن شاء الله تعالى لك شقا دي واسك هولا يرو أخصيصك صودا مانا يمفانتين هولا صودا ماهن حرجين عفمت قبطان ميقا بيرو سين بلاتك صو مرسل سنية أنا واشن لإستان مويان وحوما مري سنية هي أكوا مركا السور لو هذا قبره إن شاء الله تعالى وحير يا ربا إن المانت إني شيغو هورت ما عندي ويتو مقالك يان صوت دوبي ومقال هنكوري وحوها مقالات ياد وقيرة بضان قوبك واحد دريمي كرا يان دريمي كرا انت أن حانون دريمي قبل أصير مقالة لكن إيو هل قبر ما هم مالين كاستي بلايد إن دبت هاقن أيان كحانون سناي سو مركا وحان ربا إن المانت إني شيغو إني سوهر فريستي مالين دويتو مركا مقالك هاس دوبي كدب وحالي صوت دري او ان اركي مقالة كالي او قبل صومالي اللي هين هرطا رق صومالي او قلد دن بسار او مانتا او دن بيسا انا ودين دهاي وصابت حيتا انت مقال اي ويل صومالي دوبي وحاكا تيرا بادن اي امنا انت مقال اي وقبل اسكا دوبين يا قبل هسا اركي يلايا وحيالها اركا سمينايا كاقا دارن تيهي وحي دقيهين قريو aad la yaabaysid sida ay yihiin mataqaana jiingado waxa maqli jiray naadsoo wanaag id hantila ka dhalatayo mayac lagu soo koriyo la kibriye awaagor soomaali dhihi jiray waa gabarta rabbida liyir ciddida kibriyeen laakiin hadda waxaan ba arkaabo hooyo banaanki fadhiiso eed la sheekaysanayso ay gabadhiidi guriga gadaal intu gadaal u gasho jiingadir ee wax aad ku sameeyso jiingada ceeb maaha waan ku soo wada dhalno waan ku soo wada karnay laakiin waagur waxa ii jiray dadka hantida haysta ilmuhuda aqlaaq daran walaahi laakiin hadda sheekada faraha ay ka baxday hadaba erayga jiingadii aan qalad loo fahmin sida aan ka wado inay ifaantaan rajayna marka gurigii gur dhagaxa maaha waa guri jiingada hooyada banaanka fadhisa gudaha waxa aad ku sameeyneysa mid kale ilmo yar raag fadhi waxa aad sameeyneysa hadaba ana waxyaalaha aan ogaadaa waxay tahay oo problemka nooga hor waayo oo balabadan bari aan ku mashquulay horta dumarka Soomaaliyeed boqolkiiba 90 ayaga ayaa gacantooda isku duuba warayo nin la joogin oo nin wax la sameeyin ee waxyaalaha ay sameeynaayaan hadda aad fajacaysaa oo aad yaabaysaa subhanallah taas aan keentay inaan rag dambe oo Soomaaliyeed aan wax ka sheegin ma fahanteen waruux alle wixii qudaar xamriyaale iyo wax alle wixii madqana moos iyo karooto iyo qaadooyin iyo saxma iyo tarmuus Soomaaliyeed yaale yaa dumari kuma qayin ii aamina marka waxaan rabaa inaan iraahdo dhaqanki ayaa tagay nidaam guur ayaa nagu dhacay aaladan internet ee madqana social media ayaan ku waalanay mobeeladan iyo dambooyimidu waa ayna waaleen muuqaalkii ila naxdin badbadnaa gabar iska duubaysa ilaahay uu rabbi haddan beesheega way qamaaran tahay maxay leedahay madqana wariye hebelo yaa shalay hal dollar raiso turtay nus dollar raiso turtay maanta waxa ogaataa dollar baran ka raba hal dollar sharaftiidiisa sanay 1 dollar hadda koran in hulwit ku jiraa wuxuu wariyay gabar ay la sheekaysay dumarka Soomaalida waa cheap and clean waa dumarka dunida ugu raqiisan uguna nadaafada badan waradka mid madow dadka madmadowga afrikaanta arkaysiin hantii joogan hal dollar ah sharaftiin u gadanaysan ya hal dollar ah sharaftiin u gadanaysan maxaa rag Soomaali laga rabaa adiga gacmiin isku duubaysiin be ya adiga gacmiin isku duubaysiin sa arkay qudarta Soomaali joog isku yeele maxaa rag Soomaali laga rabaa war heede war nin Soomaaliyeed ya nin Soomaaliyeed ayaa gabar ma taqaana ahandad nin Soomaaliyeed ayaa gabdhaha duub rageenu waa rag xun maanta ay ga dhamaato
dumarka Soomaaliyeed ayaga iswaalay, ayaga waashay, ayaga waxa hayla qowlaalayaalo wana waxa isweydiyay dadkan horta mid ma dhaceyso inaan sadan iyo dhowr sano dowlad la'aan ahayn in dagaalan uga hanno soo mareen in qarxiya uga Soomaaliya ka dhaceen in mataqaanaa waxa arka Soomaaliya yaalaan dadka Soomaaliya jooga ay boqolkiiba boqol caafimaad qaboodaan horta dhici mayso markaanu dowladda Soomaaliya hadduu arrinkeen gaaro waxaan ka codsalahaa inay furaan Doktor Xabeeb meesha uu ka shaqeeyo meel lamid a ee dadka Soomaaliya maskaxiin lagu daweeyo dowladda Soomaaliya waxaa mas-uuliyad ka saaran waxyaalaha la sameynayo ee alla ka fogaashaha ah ee carada rabbi nooga imaanayso inay dabagalaan bahalkan telegramkan iyo balaayada inay dabagalaan dowladda Soomaaliya ayaa ahleyga codsiga inuga gaaran rajeyna madaxweyne Sheikh Maxamuud sababta xitaa nabad helimayno nidaam guur ayaan ugu dhacay diinta ayaan gees ka marnay dhaqankeena suubana ayaan gees ka marnay diinteena suubana ayaan gees ka marnay cara ilaahay ayaan ugu dhacday war heede inna lillahi wa inna ilayhi raji'un naag la qasbana ma jirto naag kastana kaamirada marka laga duba way u jeedaa na heede haddii qoran laygu haayo anigaas hadda maanta waxa raba laygu sameyn karaa wadana joogaa sooma wadamadan aan joogay ka dhacdaa in gabarta biyo wax loogu daro laakiin waxaan ku weydiiyey gabar biyo wax loogu daro ee kala taalo wax la garta sida gabadhii fahmaahayd oo kale kala taal ama idu has ku cabto ama hasbas laakiin naag indhaheedu shinhiin ee la leeyahay kaamira ayaan kaa duubaa wejigaada weji furfuran ka dhig caadi iska dhigno maya darba caadi iska dhig yaa lagaa dareemin qosol mooji isfurfur le ee u jeed in mobile laga duuba ee indhaheedu shantihiin manina qasbay naheede qofku hal mar u dhintaa laa mar ma dhintaa dil leena qasba ru sheegaysan goorme wili ma artay nin soo dhigay naag qeylinaysa ee dagaalamaysa ee haraatamaysa ee mobile jibinaysa ee ku boodaysa iska celinaysa nin soo dhiga ma aragteen ma jirto mid kasta waa waran tahay leh nimood leey ku jirtaa nin Soomaaliyeed ee wax aan ka sheegaa maanta ay ugu dambeysay wiilasha Soomaaliyeed oo xaal qaata raalina ahaada ilmaade rayalo sabtu xitaa meel meeshaan ahaanba waxaan bar arkaba in boqolkiiba sagaashan dumarku ayagu ay gacantooda isku xijaabi haysataa maray waaweynay sidataa say u joogtay ay salaq dhabanay ya ninka aad u diriisin ninka gacantiina u diriisin lacag ayaad u gadataan mid aan inii sheega gabar dambe oo Soomaaliyeed ee video laga keenaya loo qeyro naagahan waxa suuqa galiya ee beerta kariga waxa waa laga garbaxayaa waa lagu gurmanaa rag malihiin hoogayo bay tubtiyay hoogay waa ay dhamaata taas ana xaqiiqada runta inii sheega naagahanu ayaga gacantooda isku duuba rabitaankooda ayayna waxaan ku sameeyaan halow maalintii la keenay gabar Soomaaliyeed ee haraatamaysa ee fiirtamaysa ee qaniyootamaysa ee axgabta ee dagaalamaysa ee qeylinaysa ee nin kufsanay maalintii la keenay yes ninkuna waa uu soo galaa laakiin nin asaga kaamirada iska ilaala ee aanan xibintiisa taranka afkiisa hore maahan aanan meel kale la arkaynin ee naag Soomaaliyeed le kala waran tahay ee la kala waraya Soomaali uun baa loogu yimid abaayo waxaan waxaad u bareerteen waa kowde tiidalabaad gabaraa la duuba way nooga dhagtay war duubitaanka waxa way aawa sinada sinada yaa bal war heer dhulkan wuxuu la nabadoobi laayahay oo aan la gariirayno oo barabalaamka loo kala mataqaani waa sinada halow in la istuubaa wax weyn maaha naagaha ayaa ugu talagalay laakiin sinadana balaayada dhacaysana dadka jirkooda ganacsanayana aakursabaana yimid an waxaan ba dhahayba ilmihaygan Soomaaliya geysana halow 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 balaaya meeshan ka jirta waa waray waa warnimada waraawo culimadii Soomaaliyeed waraawo madaxdii waraawo dadkii wax garantada hayo dadkan Soomaaliya u dhaqdhaqaaqay war problemka hala qabto war wadanka weligis noo nabadoobi maayo war weligan horumar ma gaarayna subxaanaka yaa cadiim war gabdhahan Soomaaliya inta la soo duuba nin baa soo duuba la garbaxa naagti nin Soomaaliyeed soo duuba oo soo dhigo ayada ayaa mudan in xabsi la geliyo been inii ma sheegayay inta la keenay ee aad aragteen hadda inta aanan nuuli arkin ayaa ka badan oo wallaahi wallahi inta aan wali arkin ayaa ka badan ma fahantay subxaanaka ya cadiim gacantaas ma jeedin asina ugu antahay maalinta aan waxaas arkay qalqalka ugu dhaca ku dhaca gacantii iska gooyay meel aan istaagan waa inaan ba Soomaali ahaan dib isku fiiriyo on dumarkaas Soomaali wada sheegana oo jinsiyad Soomaali naga dhaxeeso la ilaha illallah muhammadur rasuulullah sallallahu alayhi wasallam war heede
waraan kacno waraan naagahan sharafteena ka qabsano waraan naagahan iska celino war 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 dadkan dhaqan ka xun ee soo baxay iska hooyooyinka Soomaaliyeed waa in baryaayay gabdhihiina iyo wiilashiinaan ka qabta dhaqankeena iyo diinteena suuban war carada Ilaahay aad gacantina noo keenaysa naga daaya waan burburnay oo waan dhibaatoona oo waan rafaan ee caradan aan noo keenaysa naga daaya awlaalihiin haddu alay awladiina qabsada saabtu xitaa wax aan nabad u heli weynay soo waxa arkamaaha marka waard Soomaaliyeen lama eedi karo nin Soomaaliye lama eedi karo wax aruur ma jiraan anoo waxa kaliya oo aan saaki u sababeynaya waxay tahay wax aan arkay dumar yeelay aan u sababeynaya waxay tahay gabar baa la qaawiye ragi Soomaaliyeed ina maragu halkan ku xirnay arkeen laakiin waxa aanii sheegay videos aan arkayna la keenay waa intii ragu ay ku sameeynaayeen dumarka laakiin inta ay isku sameeynaayaan ayaa ka badan muqaalada intee mobeelada darbiyada cooshka ay saartaan isku sameeynaayaan ka badan wixii xamar quraa qudaar yaa la kunkuusha ku dhaca wadanka fante waxaan ni sheegaa wax xitaa anigu nin dambo Soomaaliyeed wax ka sheegi maayo laakiin waxaan isu istaagaa halkan in naagaha Soomaaliyeed ee dhaqankeena nidaam goorinaaya ee na dhalan rugay ee na dhaqan rugay ee ayagu dhibaatada nagu haya inaas ka qabna dumarow naag dambaa la soo duba wii waa dhamaatay tii la soo duba ayda baastarda Soomaalina ma dhaqanana lama sheeko diinana lama sheeko dhagaxan ku dilana waa dhagax tuureyna si kale kuma hagaagaysa xaaladan sababtu xitaa naagaha waa loo qildayaa waa loo gardayaa waa caara laga dhigaa xaflada loo dhigaa dabada laga riixaa waran waa inay sheegay labar gabdhoodba waa looga u garaabeyna gabadhii ayadoo dagaalamaysa ay haraatamaysa ay fiirtamaysa la keenaaho yes waa gabar la kufsada inkastay idab darantay ninka lugeeda ku doonata gabadhi guriga hooyadii ayay joogtay fadhiga hooyadii waxa la sameeynaa oo garaabeyna inta kala soo hartay abaa waxa dinka lagu hiina ku doonataa marka leen waxyaalaha aan la yaabo waxay tahay kalsooni darada in korriimada leftirka ka qaldina waxa ka arkay naagni yaas ka dhigartay ma jirto naag inta meel soo fartay in Soomaali hadal iska dhici kartay ma jirto inay baroortaan mooyaane oo duuba wuxuu leeyahay aad iska dhigno wajiga furfurno ee ma taqaan yaa laga dareemina wax didiisidno asuuti kaamir duugaada war mana duubey ha mobile ras no sar aswa duubno ha ahe iswa duubno maxaa kaliye duubey naag dhig kartaa ma jirto kulliga wada warantihiin ya nina qalbi ee galay oo maskaxda ee galay oo maskaxda halkaas uu nin iga dagay isbitaal waxa inay furaan rag iyo dumar naagaha rag looga daaweeyo saabta xitaa nin baa inuu duleystay hatta hadoo inuu kufsaa yaa iska madhi kartiin oo hadoo inuu qaba yaa iska madhi kartiin oo hadoo inuu shukaansana yaa iska madhi kartiin oo hadoo in la dhashay yaa iska madhi kartiin intee aad isiin marka war hadda Ilaahay is duleey inuu ma dhihin naftada marka sharaftid ay qofka bilaa adam ku sharfay ama ha ku dhasho ama ha ku shukaad ama ha ku qabo niman kana u duleysantihiin oo hatta ayagoo inuu kufsanay ee inuu duubay u jeedid la heeda markii kaamera laga duubayo sharaf dambe ku taalaa maxay tahay ya min inta ku qaawiya kaamerad ka duubay u jeed inuu ka duubayo sababta aad u aamusan tahay ee sidii wax walaal madaxad u leexleexinay maxay tahay marka way markii horeba xarig Ilaahay aad gooyseen qofku markuu xarig Ilaahay gooyana saas u baa u dambeys laakiin waxa inii sheegaa waxa tahay korriimada yaraanteena waxba ka qaldan oo ragga dayman awrada naa aamus gabaraa tahay naa wiilka taba hadlin naaya walaal ka wax soo qabo naaya aamus naaya gurigaaga dhaqo naa ooy naa bood taasina wayna saameysay markii aan soo weynaana naaga walwaalno madfac iyo dagaal walaalina noqonay haddaba ragga Soomaalidaana qaldan bala saarin dumarkan Soomaali inta ay wax isku sameeyna ayaana ka badan inta rag ku sameeyeen naagta dambe la keenana halkaana ku sugaane naagta la soo dhigo dambe Soomaalimada waa la leenahay naag dumarnimada waa nagooda dhexeeda jinsiyaduna waa nagooda dhexeeda iyo af Soomaaliyeen kooda hadlayno in dhaqankeena lagu ciyaarin cid inay yeelay mid dumaro ma fahanteen marka sheekadii afkiiba juuqdi gabaan taaganahay in ay iga daba geeyay gabdhahiiga Soomaaliyeedo muqaalka dooni soo gaaran like subscribe ka isaar inta muqaal dambe kulmeen assalaamu alaykum